waxaa maanta garoonka aadan cabdulle ee magaalada muqdisho lagu soo dhaweeyay 3 dhalinyaro oo ka mid ahayd ciidamadii macawisleyda kuna dhaawacmay dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose Hiiraan iyo qaraxii Zoobatu kuwaasoo lagu soo daaweeyay dalka isku taga Imaaraadka Carabta. dhalinyaradan waxaa garoonka magaalada muqdisho ku soo dhaweeyay xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh, nabadoon Cabdulqaadir Abaabul gudoomiyaha golaha badbaadada bulsho, boqor Cabdullaahi Geedi Shadoor iyo mas'uuliyiin kale. Cabbaas Lungi oo ku dhaawacmay dagaalkii masaajid Cali Gaduud kana mid ahaa dhalinyarada maanta lagu soo dhaweeyay garoonka aadan cabdulle iyo qaar ka mid ah dhalinyarada kale ayaa soo dhaweeyay. Cabbaas Lungi oo ka mid ahaa dhalinyaradii ku dhaawacmay dagaalkii masaajid Cali Gaduud kuna waayay labadiisa lugood ayaa ka mid ahaa dhalinyarada maanta lagu soo dhaweeyay garoonka aadan cabdulle ee magaalada muqdisho, waxaana ayaga iyo ehladooduba ay kaga mahadceliyeen dowladda Soomaaliya sida ay u soo daaweysay. dhammaantiin sida qiimaha badan oo saaka juhdi ay ugu bixiseen oo meesha u tubadeen dhammaantiin boqolkiiba ku salaam salma u joogtiin salaanka bacdigeed si sharaf leh waxaa leeyahay waqti waxaa leeyahay baxshay juhdi waxaa leeyahay baxshay maal waxaa leeyahay baxshay manaafic sida qiimaha badan oo leeyahay baxshay oo u taagantii adoo wiilala adoo adeeryaal adoo aabba adoo abkooba حتى قال لك دمانتي وين سلام خاصة حلبان عبد الرحمن حبيني مالنا وسوعي ضد كم يا شغلة دي أرض الصار سوي له وهشم برجع سوي اللي واركتين وضن وحاكني من البرواقع وضن الكعسي هاي قفها أبهاتها لليه مركع أولكين نقف جودي مكرته إلى هبا جودي كرو أسكرت جدة جرتنا ونا جان نفل معلي كرو وابه لكن وحان لهاي والذين تاغي حدي جربه مر لميد بانو جوغا انو جرا لنا انا كان والله هنا قالي او متقانا سلين انا ديارتي انت نغا ساري او نسغوتي waxaan leenahay cisi karaam waxaan leenahay markasta mar limid ee noolada leenahay iskale dawladda Soomaaliya iyo dhammaan saraakiisha ummadda Soomaaliyeed oo aan ku mahadsan yihiin waxaan ku dhaawacmay qaraxii Zoobe kii labaad ku dhaawacmay alxamdulillah shalay saaca iimaan saa isku mid maahan ilaaha mahad iskale waxaan dhahay horta 10 wiil عشان وحده دقالك وصل أي جرتا هذا عسكريين أنا أقول هذا نهذا ما أنت وداو أنا أقول وحالي ما كتجي واكب حلوانكي عن جعلايا بين الجوجا وحوري واتجي يعني أنا وحال ضضح وحيلين لكي يبغى تجي وحن لا يحي وتك الله دما دقالك يلا جلا قفت هذا وحن لا والداته وحن لا هي إلى هي كصبرة. نمضون عبد القادر أبواب القدوميها قولها بدبادة بالشو بقر عبد الله جيدي شدور iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir Jawaahir Barqab ayaa sidoo kale goobta ka hadlay. waxaan idin soo dhaweynayna waxay tahay sababta inaan tusno cadawgeena inaan nahay dad isku xiran inaan nahay dad u taagan mar walba haween Soomaaliyeed oo ciidankooda meel ay uga haraayeen lahayn haddaan jiidi la tagnay haddaan bukaankooda daba soconno taas waxay u tahay tusaale inay tahay dawladnimada mid haweenku ay ku adag tahay waxaan rabnaa cid walba oo dhaliilayso oo wax tabanayso inaan dhahna iimaanka Allah idinku sugo dadku u kalbeeyo aba garab siiyeen aba daawo ha siiyeen aba baabuur ha siiyeen aba dariiq kale si kale hawsha oo qalqalshaane dadkii qalbigiisu saas ahayna muraadkoodii tam Allah ka dhigo dawladana kar Allah ka dhigo sababtuna waxa waaye hadaan dawladu joogin degdegtaas lama heleen meeshay ku dhaawacmeen dayarada ka soo qaad xamarada dayarada ka qaad hadana dayarada lagu keen amarka ilaahay way hadaan soo dawlad la'aan lahay dawlad la'aan haday tahay waxay tani lahayd lama arko gobol iyo qaran looma kala helin soo dhaweyntoora igarkan Cabbaasa horta waxa lagu soo daaweeyay dalka usugoo u dhimahayo dhaawacmay Dubai lagu soo daaweeyay Dubai horta ha ogaatay Imaaraadka waa u mahad celeynaa annagana maray ununka naga liiteen aan garab sii jirnay uyukana amaalkii waa noo gudo waana boqorada Imaaradda Dubai soo dhawow Imaaraadka Carabiga soo dhawow Soomaaliya waa ku ogtahay waxaad u samaysay kii wax ka hadlayna waa ogtahay waxaan u mahad celayaa qof allaale dawladda Soomaaliya ka qayb qaadatay wiilasha dhaawacoodii. xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh ayaa sheegay in dawladdu ay xil gooniye iska saartay dadkii ku dhaawacmay dagaaladii dawladdu ay kula jirtay ururka Al-Shabaab isla mar ahaantaana ay sii wadi doonto. maalin farxada waxaa garbahayga taagan 3 dhalinyaro oo midna ku soo dhaawacmay Cabbaas Masaajid Cali Gaduud
cabdimaadna uu ku soo dhaawacmay jalalaqsi wiilkan kale wuxuu ku soo dhaawacmay qaraxii soobatu marka waxaan u mahad celinaa dawladda Soomaaliyeed oo dadaashay oo dadkii dhaawac ahaa oo siyaabo kala duwan u soo dhaawacmay intii loo qaaday Abu Dhabi la soo daaweeyay ayagana maanta nabad qabo lugooda ku soconayo ay wadan ku soo laabteen waa alxamdulillah ilaahay mahadi waxaan u mahad celinaynaa dawladda Imaaraadka oo gacan ka siisay xukuumadda mar walba markii dhibaato dhacdo garab taagan maanta kale waxa maanta taariikh la way marka waxaan leeyahay u sheegno dadka ciidamada iyo macawisleyda ku jira dagaalka khawaarijta inay macnaa arkaan maanta dadkii dhaawacmay in dawladda ay garab siisay dibadda loo qaaday la soo celiyay ayagoo fiyow maantana diyaar u yihiin in furimaha ku noqdaan ee dagaalamaan waa alxamdulillah ilaahay mahadi dawladdana garab fiican ay u istaagtay Sada Cabdi Taaliil Universal TV Muqdisho